wafdi saraakiila oo hogaaminayo taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xooga dalka soomaaliya jenaraal axmed aaden ayaa waxay goordhow ka digeen degmada galcad halkaasoo fadhiisin u ah cutubay ka tirsan ciidanka xoogga dalka soomaaliya iyo kuwa deegaanka taliyaha ayaa wuxuu kormeel ku tegay fadhiisimaha ciidanka dowlada soomaaliya iyo kuwa deegaanka kuleey degmada galcad wuxuuna warbixin ka dhageystay saraakiilsi ku sugan degmada galcad oo in muddaha halkaas ku sugnaa taliyaha ciidanka dhulka ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya jenaraal axmed aaden ayaa waxau u mahad celiyey saraakiisha ku sugan degmada galcad iyo sida ay ula dagaalameen wuxuuna ku boorriyay dagaalka dhanka al-shabaab iyo guulihii ay ka gaareen howlgalladii u dambeeyay ka dhacaqeyba ka tirsan galguduud taliyaha ayaa waxauu ciidamada ku amray inay u diyaar garoobaan howlgalka wejiga labaad oo hadda ka bilaaban doono qayba kamid a galgudud wuxuuna faray in haddaay muujiyaan diyaargaroob weyn maadaama uu sheegay in hadda uu soo gaaray qayba kamida galguduud loona diyaargaroobayo howlgalka wejiga labaad wararka aan ka helayno wasaaradda gaashaanniga soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka lugta ee ciidanka xoogga dalka soomaaliya amar buuxda lagu siiyey inuusan kasoo laaban karin furumaad dagaalka oo halkaasi fadhiisan uu ka sameysan doono halkaas waxaa laga hogaamin doonaa howlgalka wejiga labaad waxaana siokal la qorsheynayaa in madaxweynaha soomaaliya xasan maxmud dhawaan uu guuro qeyba ka mid a gobolada dalka soomaaliya sida aadaya baar iyo dhuusmareer midkood sida wararku ay sheegayaan madaxweyneha wuxuu amray taliyaha ciidanka dhulkae taliyaha ciidanka xoogga dalka soomaaliya in dib loo bilaabo howlgalka wejiga labaad waxaana lagu amray taliyaha ciidanka lugta inuu dego qeyba kamid ah galguduud sidoo kale madaxweyneha wuxuu degi doonaa aada yabaal iyo dhusmareer midkood sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan milatariga dowlada federaalk soomaaliya ilaa dowlada soomaaliya ey ka xoreyneyso degmada ceelbuur oo degma qadiimi ah waxaa la sheegay in saraakiisha lagu amray inay sidib uusoo laaban qeyba kamid ah magaalada muqdisho caasimada soomaaliya islamarkaana loo diyaargaroobo howlgalka wejiga labaad maalmaha soo aadan waxaa si weyn u bilaaba doona howlgalka dagaalka wejiga labaad waxaana hadda dowlada federaalk soomaliya qorsheyneysaa diyargaroogii ugu dambeeyey ee lagu xureynayo degmada aalbuur siday noo sheegeenn xubna ka tirsan taliska ciidanka xoogga dalka soomaaliya haddii taliyaha ciidanka lugta amarka la siiyey oo hadda fadhiisiin ka samaysto qayba ka mida galgudud waxay wararku leeyihiin waxaa isbeddel weediyay sidoo kale moraal heli doona ciidanka milatariga ee dowlada federaalk soomaaliya taliska maraykanka ayaa waxau dhowaan fadhiisin ka samaystay degmada galcad waxaana hadda qorshaha koowaad uu yahay in duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada ay ka bilowdaan uudku dooro xirmada bilaha nlimitdka adeega dhamays xawaaro sare iyo qiimo jaban ku shuba oo keliya oo helm internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah uga shubaaabnmbrxidig